maxkamadda ciidamada qalabka side ee soomaaliya ayaa xukun dil toogasha ah ku fulisay saddex ruux oo la sheegay in dowladda federaalk soomaaliya ku eedeysay inay ka tirsan yihiin kooxda al-shabaab una fududeeyeen ururka al-shabaab dilal iyo qaraxyo ka dhacay gudaha magaalada muqdisho iyo gobolada dalka waa sida xukunkooda la cuskade dowladda soomaaliya ayaa mid walba gaarkiisa uga duubtay muuqaallo ay qiraal uga dhigtay inay ka tirsanaayeen kooxda al-shabaab iyagoo caddeynaya falalkii ay ka geysteen muqdisho iyo gobolada dalka saddexda ruux ee maanta xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa kala ah kow maxamed cabdulle abkow cumar oo ku magacdheer biimaalow maxamed cabdulle abkow cumar oo ku magacdheer biimaalow kana mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda sidoo kale ka tirsanaa ururka al-shabaab iyo sidoo kale shariif maxamed barqad la ayaanle oo ku magac dheeraa jego kana tirsanaa saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale maxamed cabdi nuur jirow oo isagana ku magac dheer dhaktar fanax sheegtana inuu ka tirsan yahay saraakiisha ciidamada iyo dhakhtar mid walba oo ka mid ahaa saddexdan ruux waxa uu lugaha la galay kiis gaar ah oo dil iyo qaraxyo ah oo u fududeeyay sida ay al-shabaab uga fuliyeen gudaha magaalada muqdisho iyagoo qiranaya muuqaal laga duubay iyo sidoo kale bartamaha maxkamaddaba ku qirtay maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhayay fulinta kiisaska toogashada ah kadib markii maxkamadda ciidamada qalabkasida ee soomaaliya si is-daba joog ahi u toogatay kiisas la xiriira koox ka tirsan al-shabaab iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda oo dilal ka geystay muqdisho ugu dambeyn fulinta xukunka sadexda ruux ee maanta lagu toogtay muqdisho waxaa warbaahinta u faahfaahiyey xeerlaaliya ku-xigeenka maxkamada ciidamada qalabkasi شنيا توانكا بشا سيدة هاد لاوكو سيدة هايل لاواتن وها لوفوليي وكون كي توغا شادة ها كو محمد عمر جيرو دتور فرح محمد عبدالله الله كو عمر بيمالو سدح شريف محمد برخادلة عيان لجايو عبد القادر محمد CBA مغدشو